دي سمايسا وحيابها وجحمين يا دلك أما كنت أنت وح أن شحمة بلشت الصومالي أين رالي كاهن أما أن رالي قلنين عيدن كبوليسكا يهاي لها أمنك وحا واجبكوا إن القبطان ضدكنا أي كحرا وحالا ويدين يا كليا أنت هو أصو وشيغي كليا لويدين يا وحكا لو نباتو لوجي سنة يا ملحان وأنا لا سوق أنا يا شرعيان اللي هرجين يا سجل لك ربع مركا إنه استفاع مخراتي أسجع مخراتي سوا قبيل بان وحبين ترينين وين سوقاني ما أنت هذا ميكروفون قاعد تام كاميرا أنت ليش تأكل ريه بالبره ريه بالكأود بدنك أنا جا إنك أتوريس ده وقت دير بان سوا قاعدنا جيلك كي سوا مرينا ما أنت وين كوان توبين وين كدقوبين وحين أركين إنه سو حبة ترينين ما أنت سكر استعدي لو قدر بان توب كنت كنا سوماليين وحن له أولي برضه اللي يرد السوماليين إنه كوان توبين وحيابها عن أيجا وحترك عن وهاين ذلكنا عن وحتر وهاين dadka iyo bulshada ay ku dhaxnoolihiin aan wax tarka u ahayn waxyaabaha wajahmeynaya dalkeena inay iska dhaafaan inay ka gudbiyaan meediyaha isticmaalayaan ay u adeegsadaan quruxda iyo bilicda iyo goobaha qurqurxoon ee dalku u leeyahay inay gudbiyaan oo u adeegsadaan inay horumarintooda ay kaga shaqeeyaan horumarka dalkana ay kaga shaqeeyaan oo wax fiican ay soo ay tabiyaan intaas aan ka codsan lahayn kuwa ku fogaan in ay bixiyaan tilmaamo xun iyo muqaal xun oo in dadkeenu aynu u qalmin ka shaqeeya waxaan leenahay iska dhaaf aan leenahay oo ma baahna hagardaamo kale oo mid qara khawaarista iyo daroogada iyo waxyaabaha aynu la dagaalamayno maaragtay wax kale in loogu daro dadkeenu ooma baahan iska dhaaf qabiil baan waxba ina tareynin waynu soo ogaanay maanta haddaad mikrofoon qaadato ama kaamera intaad leys taagto reehebelka awood badan oo annaga idinka atooreysa dee waqti dheer baan soo qaadanay jiilalkii soo marayna maantay way ka waantoobeen wayna ka duqoobeen waxayna arkeen inuusan waxba tareynin maanta si kasta haddii loogu durbaan turto marka dhalinyarada ay u cusub tahay ama khasaaraha iyo dhibaatada laga dhaxlay falsafadahaas qabiilaadka ku salaysan ama qabyaaladda ku salaysan qabiilka ma ahana qabyaaladda ku salaysan dhalinyarada ay u cusub tahay waxaan leenahay meel xun ayaa maaragtay marisaa ciddii waxaasoo kale maaragtay ku hadaqday dii samaysa waxyaabaha wajahmeynaya dalka ama ku dhaqanta wax aan shuxumo bulshada Soomaalida ayna raali ka ahayn ama aan raali gelinayn ciidanka booliska iyo hay'adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan dadkana ay ka xiraan cadaaladana la horgeeyo waana la horgeeyay dhalinyaro farabadanna waa tallaabo laga qaaday waa la qabtay sharcigaana la horgeynaya kuwa kale oo hadda maaragtay weli isticmaala sida qaldan baraha bulshada u isticmaalana waxaa la weydiinayaa keliya inta uu asagu uu sheegay keliya la weydiinayaa wax kaloo dhibaato loo geysanayo ma lahan waana la soo qabanaya sharcigaana la horgeynaya asagaa laga rabaa marka inuu istifaaco makhraatigii asaga makhraati isuwa makhraati kale looma raadinayo inta uu yidhi keliya lagu makhraateynaya baaris dheeriyana waa loo sameynayaa meeshuu ka keenay iyo ciddii ka dambeysay waxan uu asagu dadka bulshada uu sheegay uu la soo hor istaagay abka dahab balas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada